السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وضيع الكسو دوادة تبينتينا برنامج كالصومالية السياسة دا هبين والباحل يضا نوكاليا ندين سو قد بناء لابوحي نكسو قادنا حالا دا حساسيقا السياسة دا قدها الدالك إدباد دبا قضبا دا عاو برنامج كاعتكا قبقان دونتان اياوحا كمدا قراصة تالا مامولك Galmudug او قاركوت سوين لو قولو لامي دونو Abderrahman abchakur u warasame iyo Mahad Salaad ayaa ka mid ah shakhsiyaadka isha sida goonida ah loogu hayo oo tartan culus gali doona. Generaal Xuud wuxuu aqbalay waan dhawaanahan la waday isla markaana wuxuu ogolaaday in hir Shabelle uu la midoobo sharuudo sawa uu soo bandhigay. Dhaawacii afayeenka xukuumadda Mohamed Ibrahim Ma'alimu oo loo qaaday dalka dibaddiisa. نباد إيه نلول أوكو إيدي سي إمارات كعرب تقرحية دقصو بدان يا مقالة دا عاصمة دا إيه مقديشو إيو علي قود لاوي أو هنجبات قد دير إسراكيل سامين كولي أمنيقا قود إيه بلدوين إيه جوهر هدي أي تاي مركي وقوري سيو چنال كينات صوب وقتين نقو صوبير سبسكرايب سار جنباليل كفرو لايك شير إيقايبتا كومنتيقا إن فكر كاقا دي نقو ريبتو هنقا إلابين waa habeenimo ay si baxaysay isniin talaada ayaa soo galeysay taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 17 bisha January sanadka 2022 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena guud ahaanba doorashooyinka ayaa u muuqda si dardar leh in ay ku bilowdeen kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii golaha wadatashiga qaran ee hoggaanka Soomaalidu ay lahaayeen shirkaasi oo 18 qodob laga soo saaray ayaa u muuqda in وسيح وجي هنجبادي إزدواجو جاها أمريكان ككيم الدخن جلنتي سقط بدي كصباحي أمريكان كأي الله بجركو هنجبي إن حيرات حاجة في سويكا أما حيرات كله أول بيكسن دونه جان كصومالي ده ديشان إلا بعدين كفبراير أي كدي مرتد ورشدا قالها الشعب كإن لسوق بجبيو سيد اللوجي شيء Galmudug ayaa dhawaan sii deysay 12 kursi oo ku hartay magaalada Dhuusamareeb waxayna ka mid ahaayeen 16 kursi oo golaha shacabka ah oo la qorsheeyay in lagu doorto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb 5 kursi oo hadda ka hor halkaas lagu doortay ayaa waxaa qaarkood laga keenay dood xoog leh oo xitaa saameysay dawladda dhexe kuwa hadda ay soo dhajisayna waxaa ku jira qaar si weyn loo hadalhayo isla markaana laga cabsi qabo qaarkood in khilaafaad ay sababaan haddaba waxaan ku eegaynaa xogtan guriceel Dhuusamareeb gaalkacyo iyo cadaado sida isha loogu hayo kuraasta qaar markaan eegno waxaa jira kuraas laga leeyahay guriceel sida hoob 147 iyo hoob 138 kuwaasi oo xiise gaar ah xambaarsan doorashadooda kursiga hoob 147 waxaa in muddo ah ku fadhiyay xildhibaan Mahad Salaad oo 5 sano ee la soo dhaafay aha mucaarad aan isqarin wuxuu talo iyo tabar ku darsaday dariiq walba oo lagu diidanaa nidaamka waqtigiisa uu dhamaaday ee madaxweyne Muxamed Abdullahi Farmaajo Mahad oo ka mid ah xubnaha xisbiga UBD ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sanadkan wajahayaa loolan culus oo kursigiisa uu ku weyn karo hardanka ugu weyn waxa uu kaga imaanayaa ninka dhalinyarada ah ee Ali Abdi Wardere Ali Yare oo hadda ku magacaaban gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir daacadna waa madaxweyne Farmaajo Ali oo waqti dheer ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa waqti dhow lagu soo daray nidaamka dawliga ah xilka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo fursadda ganacsi ee jaadka laga keenay Ethiopia waxay ka dhigan tahay in Ali dhaqaale ahaan uu diyaarsan yahay inuu u tartamo sanadkan kursigaasi Mahad Salaad uu ku fadhiyo hogaamiyaha Galmudug Ahmed Abdikaari qorqor oo kursigan gacanta ku haya uma baahna inuu qof u boobi karo marka loo eego foojignaanta iyo abaabulka reerka kursiga iska leh waxaana uu ku qasban yahay inuu isgaabiyo wax walba ayaa macquul ah hadii la isku dayo in reerka kursigan iska leh xoog loogu dayo oo qof aysan rabin meesha la keeno waxay u badan tahay in kursigan uu si toos ah u noqon doono mid si furan loogu tartami doono qorqor iyo Mahad Salaad waa isku dhawaayeen wixii ka dambeeyay dagaalkii ahlu sunna looga saaray magaalada Gurceel kaas oo Mahad uu maamulka raacsanaa halka Cali Yare lagu eedeeyay in uu jiray dhanka ahlu sunna waxa culays badan laga dareemayaa in xilligan qorqor uu noqonayo nin kuraasta qaar aan isku aamini karin in si fudud uu ku maareeyo kursiga labaad ee xiisaha gaarka leh ee Galmudug lagu dooran doono waa hub 138 kursiga sumadiisu ay tahay kursigan waxa 4 sano ee la soo dhaafay ku fadhiyay ganacsade Saeed Noor Grish waxa si weyn loo dhaleeceeyay matalaadii 4 sano ee la soo dhaafay inuu ka soo bixi waayay kulmo reerka kursigan iskale ay ku qabteen magaalada Mogadishu ay ku cilaamiyeen baahida isbeddelka kursigan dadka kursigan u sharaxan waxa ugu horeeya hogaamiyaha xisbiga wadajir Abderrahman abchakur u warasame kaas oo 5 sano ee la soo dhaafay ahaa mucaaradka ugu weyn ee ka soo horjeeday maamulka madaxweyne Farmaajo warasame oo mar kale isku dayay in uu kursigan helo ayaa u muuqda in uu wajahay culeysyo aad u waaweyn sanadihii aynu ka soo gudubnay sida isku dayo lagu qaarajin lahaa oo uga yimid dhinaca Villa Somalia asiye shay waxa la leeyahay rajadiisa muxuma waxaana ay u badan tahay in uu guul gaari karo isla markaana uu ku kalsoonaan karo reerkiisa in kursigan ay faraqa u soo galiyaan haddii Abderrahman abchakur warsame uu awoodaas yeesho sheekh shariif sheekh ahmedna uu abdullahi maxamed noor wasiirka amniga u tanaasulay haddii dhamaan xubnaas ay soo baxaan culays kale ayay Villa Somalia ku noqon doontaa oo ka soo wajihi doona hir Shabelle iyo Galmudug oo madaxweyne Farmaajo saaxiib dhow la ahaa tan iyo markii xafiiska uu yimid shakhsiyaadka joogana la aaminsan yahay in isaga uu geeyay waan arki doonaa halka xaaladdu ay ku dambayso General Hood ayaa go'aankiisii adka bedelay isla markaana doonaya inuu la heshiyo dawladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle General Abubakar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeda Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay inuu haatan diyaar u yahay inuu wada hadal rasmi ah la galo maamulkaas sidoo kalena dawladda federaalka Soomaaliya uu la heshiyo Xuud oo ay hareero taagnaayeen taliyaha ciidanka dhulka General Maxamed Tahliil Biixi iyo gudoomiyaha gobolka Hiraan Ali Jeeyta Cismaan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeyay xaqa ka maqan reer Hiraan ay ku raadinayaan qaab wada hadal ah dadow ha isku sirmina ogaada in la dagaali karo lana heshiin karo ayuu yiri generaalka sidoo kale wuxuu intaas raaciyay cid walba og waxa naga maqan in la helo isaga ayay dan ugu jirtaa annaga ay dan ugu jirtaa Soomaali ay dan ugu jirtaa insha Allah xaqas waan keenina ayuu yiri dhankiisa taliyaha ciidanka dhulka oo ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa soo dhaweeyay go'aanka uu qaatay Xuud si loo soo afjaro xiisadda bilihii ugu dambeysay ka taagneed baladweyne ee agaarkeeda oo ciidamo badan uu ku haysto generaalka General Biixi oo si hadlay ayaa shaac ka qaaday in baladweyne uu tagay sidii xal loogu heli lahaa tabashada reer Hirshabelle ay qabaan isla markaana la soo gabagabeyn doono Mohamed Ibrahim Ma'alimu afayeenka xukuumadda oo shalay qarax ismiidaamin ah lagu dhaawacay ayaa loo qaaday dalka dibadiisa gaar ahaan dalka Turkiga afayeenka xukuumadda Soomaaliya Mohamed Ibrahim Ma'alimu oo shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaamin aha oo la eegtay gaari uu saarnaa isagoo ku sugnaa agagaarka xaafadiisa ayaa waxa la warinayaa in loo qaaday dalka dibadiisa gaar ahaan Turkiga oo xaalad caafimaad loo geeyay waxaana digfer uu ku sugnaa saacadii ugu dambeeyay oo xaaladiisa lagu tacaalay Ma'alimu ay xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynaysay marka la eego waqtigii dhaawaca uu soo gaaray miirkiisa ayaa taama oo waa shakhsi la socda wax kasta isla markaana xalay waxa booqday ra'iisul wasaare Mohamed Hussain Roble oo markaasi salaan ugu tagay isla markaana ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu ku bixiyo qarash kasta oo ku baxaya caafimaadka Mohamed Ibrahim Ma'alimu oo kamid ah musharaxiinta mid kamid ah kuraasta taala magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga guud ee maamulka Hirshabelle isagoo na soo saaray go'aano culculus oo la xiriira xagga amniga maadaama doorashooyinka golaha shacabka la gudagalayo madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabelle mudane Ali Abdi Wardere oo shir gudoomiyay kulanka amniga ee dawlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu warbixino ka dhageystay qaybaha kala duwan ee saraakiisha ku howlan amniga magaalooyinka baladweyne iyo waliba Jowhar oo ah magaalooyinka doorashooyinka ay ka dhici doonaan shirka oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe taliyaha guutada saddexaad qaybta 27 ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha qaybta taliyaha madaxtooyada taliyaha nabad sugidda Hirshabelle saraakiil ka socotay taliska booliiska Hirshabelle saraakiisha qaybta guud ee gobolka iyo agaasinka madaxtooyada ayaa looga hadlay dardargelinta amniga guud ee Hirshabelle madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay'adaha amniga inay xoojiyaan sidii ammaanka ay u sugi lahaayeen isla markaana ay laba laabaan wuxuuna u soo jeediyay in muhiimad gaar ah ay leedahay in ammaanka si weyn looga fikiro maadaama xilligan ay tahay xilli la doonayo in doorashooyinka si nabad ay uga dhacaan deegaan doorashooyinka labada ah gudaan waa naga inta tabinteena barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda inteenu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo